faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka ee wicid oo maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa markii uu soo laabtay waxa uu sheegay in xaaladda somalilan ay marayso meeshii ugu adkayd shirna ay isugu iman doonaan hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee wicid iyo wadani. Dee maanta war badan idin siina maayo, dalka maanta hawlku marayo marxalad aanaan islahayn weligii yaalahayn dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba warwarweyn baa dadka umadeena haysta shacbigeeni. Allah insha allahu tacaala sabtida inaan labada xusbi aanu wada fadhiisano xaalada dalku marayo inaanu go-aamo ka soo saarno xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecel ishaalo shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaas baan aan isku dhamaysanaynaa sabtina insha allahu tacaala aanu qaraar labada xusbi markaan labada fulineed ay shiraan xusbigu arrimaha gudaha iyo dibadda dhaqaalaha nabadgelyada wadanku halku marayo maanta aanu insha allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go-aamo aan jecelahay inaan umadayda baraarujino aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan shaacnay. Markaana saasaan ka dhigan doonaa insha allahu tacaala waa inoo sabtida insha allahu tacaala. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.